dhalinyarada ku dhaqan magaalada Wajale oo cabashka muujiyay qaabka loo maamulay ciidanka dabdamiska ee magaalada Wajale. Sidoo faafaynta warkan ee noogu eegay wariyahayga Guuleed Ilka Case oo nooga soo diray magaalada Gabiley. Dhalinyarada magaalo ganacsiyeedka Wajale ayaa cabashka muujiyay qaabka loo maamulay qorista shaqaalaha dabdamiska magaalada Wajale ay yeelan doonto. Waxayna dhalinyaradaasi carabaabeen in dhalinyarada magaalada Wajale badankood bilaa camal ay yihiin, halka halkii fursad ee soo baxdayna shaqaalo kale looga keenayo magaalooyin kale. Waxaana dhalinyaradaasi baaq u direen xukuumadda u garwadeenka ka yahay Axmed Siiraanyo iyo xisbixaanka kulmiye oo ay ka codsadeen in si degdega arrintaasi wax looga qab. Waxaana iyagoo arrimahaasi iyo arrimo kaleba ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa. Guuleed Cali Ibraahim Ilka Case, warbaahinta caalamiga SBC magaalada Wajale.